قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي أيا تالدا دل جيركا دهسون كلا كل مي ددويني اسكو صوبحي أو دولدا كدل بنيي إن عدالدا لهور كينو دادكي كدن بيي ديلكا مرحوم كابتن سيد علي أو دوان وقريودي إسرساسين كدعدي دقمدا بون ديري قبل كبنادر قدومي مدالي أيا شيغي إني سيد دبقو قاتين عبشوين كا اي قبان بلشدا بنام بحا كدقاي تالادا دلجير كدهسون إساقو شيغي إن دولادا اي كلاهاد اللي دونان سيدي عدالادا لو مرسين لها أسكرتي كدن بيسي ديلكا سرقال كاسي وحاو شيغي إن لو باهين يهي إن الله سمينين إسو صباح وحيالين ايا أمنيق عاصمدا إساقو شيغي إن اي تباشدود او قد بنيان مدحدا قصر رئيسي دولادا سوماليا kaasida waxaan la qabaa walaalihii halkan ka hadlay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sargaalkii naga dhintay oo gacanta ka qadaran ay dishay iyo wiilkii hadda inuu ku dhinto halkan noola sheegay labadaba ilaahay baan waxaan uga dalbaynaa inuu u naxariisto jannatul firdawsana u geeyo maxaa yeelay gacanka xaq darana dishay ilaahay waxaan uga baraynaa inuu meeshan meel ka khayr badan ilaahay u geeyo intaas kadib idinka waa ku mahadsantihiin inaa shucuurkiina muujisiin oo aad dareenkiina muujisiin idinkana waa ku mahadsantihiin maxaa yeelay waxay ku tusaysaa taliyuhu sayid cali inuu dad leeyahay dadna uu ka dambeeyo ayay muujinaysaa doorkaasna waa qaadateen waxaan rabnaa marka inaan cadowga nagu soo dhex gambanin inay noogala faa'idaysan oo bannaanbaxa aan samaynayno mid laqdaba wado iyo mid xumaan ujeeda iyo mid dhiigayna oo xalaal u yahay ayaa idinku soo dhex dhuuma karo markaasaa dadka uu ku waxyeelaynayaa marka anagoo dhiig baadi goobaynayaana dhiig kale naga daadanin saas waxaan leeyahay inta hadda joogto halkaani waxaa waajib naga saaran yahay inaan badbaadinno nafta walaalka inaan badbaadinno hadday naftaada tahay iyo hadday naftayda tahay iyo hadday naf kaleo walaal ay tahay inaan badbaadinno waxaana ku badbaadi karnaa nabad iyo silmi ayaa ku badbaadi karnaa laakiin mid cadow ah oo kulligaynba cadow aan u wada nahay ayaana soo dhex galaayo taasaan ula jeednaa midda labaad xildhibaanadii federaalka soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka waa nimankii nagu matalaayey maaragtay dowladda nagu matalaayey ayaga ayaa ballan qaaday inay baadi goobayaan cadaaladii taliyihii sayid cali inay baadi goobayaan taasna waxaa waajibna saaran annaga ah inaan garwaaqsanno oo aan garta ayagaan u dhiibno haddii ilaah yidhaahdo markay garta ka soo laabata kadib allahna gaarsiiyo laakiin haddaan u dhiibno aan garta u dhiibno ayagaa yidhaahdeen saddex maalmood ha nala siiyo baaritaanka waa socoyaa saddex maalmood inaan siinana waxaan aaminsanahay inaysan culus weyn ugaayn maxaa yeelay jimca iyo sabdi iyo axad aan naga xigo waxaan rabnaa insha allah intaas inaan siino ayagana allah u fududeeyo marka inaan ballanbaadi gooba sida wax u dhaceen inta sokeeyaha ah oo dhibkaasi ku dhacna waxaan leenahay sabar iyo iman allah naga wada siiyo sabar iyo iman allah naga siiyo waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum.